بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انت وعنو وناك سنة دي لها انت با طاوضة ياشي دا قيمة هيا قدر انت بناغا مضانو وحاين سو قاعد نيح اللي قيان دي سو قد بينيني برنامج كينا انو قد صلاق قرنين انا دي كلاقي بقادنا مناسبة دعيدة برنامج كينا نايا هدا ووحا ايغو مرتية فنانين ان اران كارو وحا اي موق يميسان بكل ايهن ساحة دفنكا وقو هرين اكو هرسيو ماما وبحا وقرب كيغا مديد فالدا aad iyo aad baan ugu dhawahay hooyo aad dhawaad u mahadsantiin waxaan aad u salaamayaa dhalinyaradan aad ka firfircoon bada cas 24 TV aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan anigoo ka wakiila ee shaqaalaha bada casna ciid mubaarak aad baan ku salaamayaa hana yar aad baan ku salaamayaa qaaliye aad baan ku salaamayaa hooyo aad iyo aad baan ku salaamayaa TV-gana waan salaamayaa dhalinyarta quruxda badan leh ee barnaamijka daawanaysa ka soo qayb gashay aad baan iyagana u salaamayaa dhalinyarta waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu aam wa antum bikhayr ciid mubaarak dhammaantii waan salaamayaa run ahaantii fanaaniin shicib intaa waan salaamayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak dadan ku daydan caawa la fadhiya oo aan aad ugu faraxsanahay nagiib wadna kaadaa ka mid ahaado kuuriya ka mid ahaado maamo baxdeera ka ahaato sahra ilays sharma kabaas iyo khadama adigana ku salaamayaa tan annaguna kaaga qaadnay ugu horeyn halka waxaan ka salaamayaa fanaaniinta sharafta leh oo igu horeysa ubax daahir ibraahim uu waxfahmo maamaday sahra axmed xabdillaahi sahra ilays dhammaanba dhallinyarada iyo marti sharafta iyo b c 24 ba waxaan leenahay ciid mubaarak annaguna ciidal caafiya ayaan ku leenahay ugu horeyn halka waxaan ka salaamayaa dhammaan inta magacaagi muuqeega taqaana dabaadka waxaan aad halkan uga salaamayaa macalinkaygii yuusuf sheekh moomin oo ah ninka fankayga halkaas soo gaadhsiiyey annaguna dhammaantiinba iyo intad salaantaynba aadayaan idin salaamaynaa xaggiina aanu soo noqdo dalka iyo dibaddiisaba waxaan leeyahay kulli caam waantu bilkhayr ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak waxaan halkan ka salaamayaa baahweynta meesha iskugu timiday gaar ahaan maamaday maamooyinka iyo asxaabta kale fanaaniinteen wada joognaba kameramaanada walaashay hana kulli caam waantu bilkhayr baan gabi ahaantii mayna leahay dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan salaamayaa fanaaniinta qiimaha iyo karaamada mudan ee iga waaweyn ee aadka iyo aadka u qiimaha badan ayaan salaamayaa oo wax iyo sahra ilays axmed rais khadra iyo saaxiibkay isna sharma kabaas iyo fanaan walaalkay aad iyo aad isagana u salaamayo iyo inta magacaygii muuqaygaba garanaysa iyo adigo hana t v-ga badda cas 24 ana aad iyo aad u salaamaya annaguna sidaas leeg ayaan u dhammaantiinba idin salaamayn sahra axmed cabdillaahi sahra ilays ugu horeyn heesta caawaad ma wadaan heeskaanu caawa qaadi doono insha allah waa hees ciideed runtii waxaa sameeyey nin abwaan oo qaaliya waxaa la yidhahdaa maxamed garow dareeriya la yidhahaa waxaa qaadaynaa aniga iyo ubax fahmo iyo khadra yar laxankana waxaa iska leh cismaan dayay ayaa leh iyo bishaawi muusigii bishaawi ayaa tumaya marka waxaanu leenahay ciid wanaagsan heeska cusub nagula ciida baan leeyahay waa tahay idinka iyo bulshada iyo weliba heesta ciida aan idin kala baxna daawadayaal annagoo dhammaantiinba idin leh ciid mubaarak ciid wanaagsan dashi loo bogay burcadlamoodo beydka brodima ku haysa farxad ku wada caweeyo ye caron aruurtooye
تحيي جاوريال هذه النهاية سعيدنا أنت عسي كذا نماطنا وحبا ورئيس قصي دارين وينا وقتنا هذا ينبيري هاي ماما أمح لما دوتكم هو عن الديارة ده هلا ليه الله يرسو إير جبوت سوين عشقه وصورة
الروح يساعد وشوه سابق إلا إلى الدوار سيدينا الله بسوبا سوين عشقا وصورا سيدينا الله بسوبا سوين عشقا وصورا سنحيا سكيبا سكودنا إنت سينين كودنا سهشن سمرو عشقا سكساقين كوركنا سهشن سمرو الله هاس باك دعضي الصدحية اسكا ايغا سرطوضة عدنا سينين قور كان آسها شن سمرو عاشق السكساقين تاوضي الله انو انتاسي كغن مادنو هاس تاسي آتكم معاني نوقا دي سيو بحفهم اه كسو دوويو مامي سهرة كسو دوويو مبرانش كمان واندوو حيما وحانا نوعا وكغا غيب قليا هاس لاي راهدو هدان قور كراحيو رايسيو برواقو هاس لاي راهدو عصب وحا اسكاله احمد محمد سعيد وجاسكا لحن كان واحد سكال مردوف موسي كان واحد تومي أحمد ولي إبراهيم فرون له عادي عاد بان سكان وسلامة يا تصنك يا غير مقلي يا ماما أرادة كوزماتكيس أذوق يا كريم مدو السلوى يا أرودة أرودة كوزماتك dibatiyo hada abdillaayo arqaha go melada rahra dibatiyo hada abdillaayo arqaha go melada harku ka gadaayo harta ugu jira bahal bahale Rati batiyo hata Rati la'iyo arruqaha gomilada Rati batiyo hata Rati la'iyo arruqaha gomilada Rarku ka gada ayo rarta Raku guchira bahal Bahale Kamelu rono, agure betiftiyo, rukumula hayo hoye, ina adirat satawan, kabina ad katonta, ina adirat satawan, kabina ad katonta. Naftamelu rono, agure betiftiyo, rukumula hayo hoye, ina adirat
aad saka wacan Rabbina aad katonta Inaad raad saka wacan wacan Rabbina aad katonta Kararayga laga Hebo kethiga amai runiyubi Hadi gol kararayga laga Hebo kethiga amai runiyubi Iskurrada madan logi Raaday faraski Faraski Hadi gol kararayga laga Hebo kethiga amai runiyubi Hadi gol kararayga laga Hebo kethiga amai runiyubi Iskurrada madan logi Raaday faraski Faraski Kamelu rono, agure badiftiyo, rugumula hayo hoy, inaad raad saka wacan, Rabbina aad katonta, inaad raad saka wacan wacan, Rabbina aad katonta. Nafta meelu rono, agure badiftiyo, rugumula Inaad raad saka wacan Rabbina aad katonta Inaad raad saka wacan wacan Rabbina aad katonta Isso não é batibliu Não precisa de que se
هاون هاولها اي قد هاون هاولها تخرجي قري قرينكي جعيلك السلامة تبليه برساد دبكيسي هاي قد هاون هاولها هاي قد هاون هاولها هاي قد هاون هاولها هاي قد هاون هاولها kagani maadno heestaasi ay noo qabaysay faraax ahmed abdullahi imikii haatanna aanu soo noqdo dhankan iyo inamada caawo gudigeed hablaayo manidin horwade dhankan iyo inamadana aanu soo noqdo waxa garabkayga midig fadhiya farxaan kooriya farxaan soo dhow waxa ay noo qabaysayna farxaan sadiq en wandowahay en ruuhaanti heestan waxa iska leh abwaanigu qaliya abdiqani yusuf abdulqani yusuf hildan en musiga waxa ku laaday maxamed xasan xuseen digaaleere en codkan waa aniga heestana waa heesan ugu tala galay en hooyaday iyo abahay ee waa tahay farxaan inta ay aanad masraxad tagin eenan idin kala bixin adiga iyo bulshada waxa jecelan lahaa bal ee wuxooga inaad noogu qaato iyadoo fla musiga abba abermiyo hooyadi arahdiyo urka igu qaate urka igu qaate abalkin magudi karo intan jooga dunidani abalkin magudi karo intan jooga dunidani duan idin hooyo duan idin hibeeye waa tahay aad iyo aad u mahadsan tahay imkan aan idin kala baxo adiga iyo bulshada waliba abahay ka beermiyo hooyadi adaxdiyo urka igu qaade urka igu qaade abahay ka beermiyo hooyadi adaxdiyo urka igu
ibokade murkha ibokade abalkin magudikaro intan jogdunidani abalkin magudikaro intan jogdunidani du'an idin du'an idin hoyo du'an idin hibeye magudikaro intan jogdunidani abalkin magudikaro intan jogdunidani du'an idin hoyo du'an idin hibeye ilah ban idin baryaya apo hoyo ifkanabad kuwaro akhiran kuwi gala aqalkii jannada allah doortay ahaada amin amin allah yo amin ilah ban idin baryaya apo hoyo ifkanabad kuwaro akhiran kuwi gala aqalkii jannada allah doortay ahaada amin amin allah yo ababisay abihi aqontiyo aslubta igudadale aslubta igudadale hoyedi i ababisay abihi aqontiyo aslubta igudadale aslubta igudadale adniga dammati kuwi ugu mudnaaye adniga dammati kuwi ugu mudnaaye abid ugu abid ugu abid ugu jeclaayo adniga dammati kuwi ugu mudnaaye adniga dammati kuwi ugu mudnaaye abid ugu abid ugu abid ugu jeclaayo ilaah baan idin baryaya aabo hoyo ifkanabad kuwaro aakhirana kuwi gala aqalkii jannada allah doortay ahaada amin amin allah yo amin ilaah baan idin baryaya aabo hoyo ifkanabad kuwaro aakhirana kuwi gala aqalkii jannada allah doortay ahaada amin amin allah yo iftiin alolsan weeyo alaabahay gadaysiyo dharkeeda arwaaxda ku qancaysa amal classic style tokhiga ajibu adruhi ku daya kachaysan daymada ayu mandarenkiyo damaciga ka geliyeen ayu mandarenkiyo
damciga ka galin dokhiga ajibo ana ruuxi ku daya gajaysan daymada ayu mandarenkiyo damciga ka galin ayu mandarenkiyo damciga ka galin صديق المويه كوكو ترسويدو ترقل إيماد قنعين ترقل إيماد قنعين عنيقا إيماد قنعين رنتي عنيقا إيماد قنعين نفط ديق المويه كوكو ترسويدو ترقل إيماد قنعين ترقل إيماد قنعين aniga imaad qancin arunti aniga imaad qancin kun cherniyada ka tiray kala tiray dayaha kuna turay ora kul annaga demoye mastira hidiga rugo hadiya didayn lay du'an ku gudarila du'an ku gudarila diya didin le kun cherniyada ka dilay kana tiriray daya kuna turay ora kulul annade demoye mistira hidiga rugo hadiya didin le du'an ku gudarila du'an ku gudarila hadiya didin le dabtigeega yablo dabeecadaada dannimo uppogan dadku idil ayalay u kaatiro qalbiga ku diiday aanalay u kaatiro qalbiga ku tiirshay dabtigeega yablo qalbiga ku tiirshay ana lay u kaadiro qalbiga ku tiirshay ora kuma doonay dibna kuma raasho aku derda kuma rabe aku derla kumarabe akun cherniyada ka diray kala tiriray dayaha kuna turay ora kulul annade demoye mastira hidiga rugo adiya didayn lay du'an ku gudarila du'an ku gudarila adiya didayn lay akun cherniyada ka diray kala tiriray dayaha kuna turay ora kulul annade demoye mastira hidiga rugo adiya didayn lay barnaamijkeenan ayaa daawadayaal waxaa ka qayb qaatay qaybo fara badan oo ka mid a ganacsatada ee Hargeysa Sweet House, Barodima Cosmetics, Air Djibouti iyo weliba qaar kaleoo aad u fara badan. Inta aynaan barnaamijka
بحن أنا كسر دوي وظهرين نجيب كسر دوي برنامجك مسكين كودو يا هاي مركز لوحة السلام يا بالشدة كسر قيبك الشيء برنامجك عاوة بدأ عز 24 تي في نيتشيجا وحنا كان كلون كسلام يا نوتش هانس كف عيدي سنة يا صاحب كي أذي أذي قوقار يا سعيد أحمد عمر سعيد ماهر أون لا هي سقي حاسكي سبع عيد عيد ده كل عيد بش بش يا برواقي رين رين أنا قلنا وحنا قلنا هاي سدوا كلا عيد مبارك أنت أنا كويدي من عاو وح أضنا هاي صار وح تعلن هاي من سؤال الكهرباء ما أنت هذي اللي راح ذا نجيب ترتن أرد أيام قليا يا تعلن هذي من ترتن وقت قوم نغير أوجد وحوس آلها سيف بدن منه إيه هذا أول ما قلت صلاة شيء أنا بيجي ولبر تدوينها نتعاونية إيه محيرة نساء. أنا هنا نرد على أبيات يا نو سلام هنا إن كهاتنا أبيجا يبشر دولبا أنا دين كلا دح بخو. قرح لدي ماذا أيات شعائر ابتدا شيخ سائل قوى الشدا وبحشي الدائق ماذا شعني قرح لدي ماذا أيات شعائر ابتدا شيخ سائل قوى الشدا أنا شيشك حول الشدا كوكوشي ليحق الشدا شندن من كتب الشدا شخصي مرديق الشدا أنا الشيشك حول الشدا كوكوشي ليحق الشدا شندن من كتب الشدا شخصي مرديق الشدا شبعان وريد خشذاي عياد شلك هو الشذا شحشح دي سدوغ الشذا شرح انتهي حلقه بالشذا شحشح دي سدوغ الشذا شرح انتهي حلقه بالشذا شبعان وريد خشذا عياد شلك هو الشذا شحشح دي سدوغ الشذا شرح انتهي حلقه بالشذا شحشح دي سدوغ الشذا شرح انتهي حلقه بالشذا شرف لي دوغ الشدا نصب شي قال له الشدا شبدين لي تو يا الشدا قام يشيل انقر الشدا دار الشرف لي دوغ الشدا نصب شي قال له الشدا شبدين لي تو يا الشدا شمع نوري هير الشدا
كل كشي كل حشدة مشورين حيل الشدة وشوف يستيهان الشدة شمع نوري هير الشدة كل كشي كل حشدة مشورين حيل الشدة وشوف يستيهان الشدة شبع نور دخش ذاي عياد شلك هو الشذا شحشح دي سدو غشدا شرح انتهي حلقه بالشدا شحشح دي سدو غشدا شرح انتهي حلقه بالشدا شبع نور دخش ذاي عياد الشلك هو الشد شحشح دي سدوق الشد شرح انتهي حلقة بالشد شحشح دي سدوق الشد شرح انتهي حلقة بالشد براديما داشي لو بغي برعاد لمودو بيتك براديما كو هايسا براديما داش لو بغي برعاد لمودو بيت كبرو ديما كوهيس Idinku sahu, sidayela, bershu
هول واسعي يقف هردة اللقو قمو آدم السوتيل ألا إلهي هوي قراحة دوي أشي يوم أبتقى تعلم باف قلبقى كله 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 ذاي كله ذاي تفتقى أشي يوم أبتقى تعلم باف قلبقى وكرامي عاشق يقول كم ينوشا
dhamaan waan salaamay ummadda muslimka meel kasta ay joogaan dadweynaha qurux badan ka soo qayb galay barnaamijkeenan iyo TV-ga badda cas 24 oo barnaamijkan qurux badan isla naga qabtay aad baan u salaamaynaa waa tahay anagna aad iyo aad ayaan ku salaamaynaa su'aal ku weydiinmayno oo waqtiga inagu gaaban balse waxaan ka sugeynaa waa heestaad caawa ugu talagalay heesta waxa la yiraahdaa yarkan dariska nahay erayada laxanka waxa la xamid ubax aad baan kan aad uga salaamayaa muusigana waxa la iito habeyntii maxaa u baahan habkay u dhisan baa la yaab leh hubqaad la wada riyaaq hubqaad beauty salon
ay yur markan dahaba way yeedhiya yu ashada chaayil faa'i hu yu ta'ay yur markan dahaba way yeedhiya Sada inu yol igu xiru yar yar isi male ya hunata yaqsada inu yol igu xiru yar yar isi male ya hunata ilaali goon la fogol gol caawina baan jeclaaday idan taa waana tusayaa naay anay cashaqaagu siduu igu yahay qalbiga ka waarayso uun inuu waabayda jacaylku dhex kale wadnahayga ka garo ka garo ka garo wajigayga sidii waqaroobaada wadnahayga warabshe jacaylkee macaan kuma waayo adag kuyse shirkadahan aadka uga qayb qaatay barnaamijka aadna taageeraha ugu muujiyey TV-ga ee meesha ku wada qoran Djibouti ML Sagaljeed Brodima intaba dhammaantoodba waanu mahadcelinayaa marka labaadna TV-gan mahadcelinayaa marka saddexaadna asxaabtaydan aadka u jecel meesha joogta ayaan mahadcelinayaa waanay farxad inaan caawa dad aan jecelnay meeshooda joogno marka saddexaadaad waxaan salaamayaa macalinkayga Yuusuf Sheekh Muumin oo ah heestan imika qaadi doona aniga Samsam Sharaf macalinka noo tumay Yuusuf Sheekh Muumin ereyadana waxaa sameeyay Cabdixakiin Jaac Koosa laxankana waxaa saaray Cabdixakiin Jaac Koosa waxaa sugtaan buu codkaygii shirkadda samaynta iyo casriyeynta baabuurtii gabowday Al Nafoora La la la
Hargeysa Suud ka ifsa suud taagana salsadota iyo kaba soo fanaya Hargeysa Suud Jamhuuriyad sugan Soomaalilaano ciidanka sugan tarakishood wata heebta sugayo aad ka saxaya heebta sugayo aad ka saxaya Soomaalilaan bay ku nool yihiino Soomaalilaan bay ku nool yihiino ixtiraaf sugan waxaan sugnaaba waka waka soo wirwirayo muusi yasayni cibaad aw ku tadaysin aan qarano guuliyo minni ma sugan baad kusti xamaysanada badano allah suga Soomaalilaano allah sugan baan ku toogsanayna ku tiirsanayna allah sugayo Soomaalilaano allah sugan baan ku toogsanayna ku tiirsanayna ku toogsanayna ku tiirsanayna ku toogsanayna tumidaysay sultan waaniyo shacab iska shaday Soomaalilaan bay ku nool yihiino Soomaalilaan bay ku nool yihiino malab sugan baan ma ansanayna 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 ixtiraaf sugan waxaan sugnaaba waka waka soo wirwirayo muusi yasayli cibaad
أوكتادي سنان غرانو قوليو مني ما سوغا باب أكوشي حناي سنان بغانو الله سوغي سنة للانو الله سوغا مبان كدوك سنين كدير سنين الله سوغي سنة للانو الله سوغا مبان كدوك سنين sugan somali lano same tokliyo wadu safiya tat samam badan oi se samaha satir kaatige satir paatige isma sekada isku samtada somali lambei kunali hino isma sekada isku samtada somali lambei kunali hino i'tiraf sugan waxa sugnaba waka waka sawr wirayo musiya sayli ibad awkutaday sinan garano guliyo minni masugan ban kusti xannay sanada badano allah sugi somali lano allah sugan ban kudog sanayna kutir sanayna allah sugayo somali lano allah sugan ban daawadayaal waxay soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena balse intaynaan ka bixin waxaan jeclaan lahaa inaan qof kasta oo meesha fadhiya aan chance u siiyo inuu salaamo cidda uu tabayo axmed rais aan ku bilaabo maadaama adigu koona fadhido waan salaamay horta dhammaantiin caawi mid soo ceshan miyaa dadku u yaraacsiinbe waan salaamay dhammaantiin salaam waxaan ka salaamayaa hooyadii farxiin maxamed cumar cabdullaahi aabbahay maxamed cawd faarax laba laaciib oo halkaa ku jira oo saaxiib balahayna waan salaamayaa rolando iyo khaliil aad baan salaamay saaxiib waxaan salaamayaa bc 24 oo asxaabtan aad u jecel ka shaqeeyaan yaqsan cabdilaasim calcaydiid timaashiday walaalkay nagii wadna kaabe shirmakabaas samsam hibaaq in the house kuuriya dhammaantiin hana adna wa ku salaamo walaal ciid mubaarag ciid mubaarag niyad saafiya hal iscafiyo yashiikhu waa waqti shiikhu waa saxdiiye caloosha laga sii daayo أولا السلام عليكم مركوباتي مرلباتي مرستحات بوح مهدي أمان إسكاله إلهي مركي حكتو وحن أنا هل كان يعني أن أمان تود مرنا بكسو كوبين هو يدي سهراء أدن عمر يا أباهي محمد يوسف أحمد وحكالون هل كان كالسلام يا صاحب بيقو قال يا تراك داري لسو مراني بور مكي مدي عبد السلام أحمد علي أحمد عبد السلام علي يا عبد العزيز علي عبد اللهي وحكى لهم هلكن كالسلام يا صاحبك جوليد وحكى لهم هلكن كالسلام يا ما دركتي ما تشرفت هلكن سكوتي مدي سلمان قبي هانتين بي سي 24 هلكن كالسلام يا قبي هانتين بوت سلامتين وحن سلام كل يلا بقدر يا مدحوينها جمهورية ديمقراطية سوماليلان موسى بيحي عبدي يوكو حجان كيسة سيلعي وحن لي هاي قول يو جبنيمو سوماليلان هوارت ولا شقاليات بم كاغم هادلني وقتي قاليق نصيصي وحنا هلكنا اد وغا سلاميا امه المسلمين تاميل كستي جوغان اور جيرنا وان سلاميه غارهان سوماليدا غارهان هير سوماليلان دمانتود وان سلاميه